telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London horeysay ee gudoomiye Faisal uu yimaado Universal ama ha noqoto stuudiyaha London ama ha noqoto stuudiyaha Hargeysa iyo meelo kaleba oo inta aan ka wareysanay amuuro badan oo ku saabsan guud ahaanba siyaasadda guud iyo waliba ta Somaliland waa ku soo dhaweynaya mudane Faisal ee Universal TV stuudiyaha London marka hore bal waxaad inooga warantaa ujeedka ugu weyn socdaalkaaga UK bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin marka hore waa mahadsantahay kulankaaynu kulanay ilaahay mahadi weeye waxaan ugu socdaa waxa weeye waad ogta waxaan galay doorasho aad u qalaad baan u galay waxay nagu keentay tafaraaruqii gudaha waa ka dhammaaday dibaddiiba ku hadhay colaad waxay nin qof dibadda joogay dhibtaa baa layidhi markaa tii waan doonaya dadkayga dibadda aan waramo inay guddiga wanaagsan yahay dantuna tahay de inaan wada jir dalkeena iyo danteennaba u ilaashana markaa UK saasaan doo yimi wahagaag waxaad ka timid Somaliland waxaad tahay gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee UCID waxaad tahay siyaasi wax badan og marka uu soo bilaabay hawshan ilaa hadda xaaladda guud ee Somaliland iminka markaad fiirisid siyaasadda guud ee Somaliland gobolada xiriirka bulshada guud ahaan nooga waran arrintaas wallahi horta Somaliland alxamdulillahi rabbil caalamiin marka loo eego Soomaaliya de waa aad buu kala fog yihiin way fiican tahay Somaliland waxaa naga xumaa uun mataqaanaa dhibaateen haysa waxa weeye uun ummaddu waa hoggaanka leadershipka ayaa naga weeye anaga muddana haysata dhibaateen haysa waxa weeye mudakarkii baa naga yaraaday ayaa naga yaraaday marka ummaddu haddayna helin hogaamiyo fiican oo amba sheekh ha ahaado amba bacmishare ha ahaado amba siyaasi ha ahaado oo danta guud culeysa saara ummaddu markaa waxay noqonaysaa qof kastoo inuu isku ordo sharciga ayaa iyaduna reer Somaliland dhibaatooyinka haysa waxaweye sharciga ayaanay u hoggaansanin oo la enforce gareyn sharciga meeshuu yaallaa marka wallahi dhibaatooyinkaas way iska jiraan laakiin dhibaatooyin marka xagga security-ga oo de muhiimka ah ma jiraan doorashooyin kadib nooga dhacday dhibaatooyin ugu ah reconciliationkii magaranaysa asxaabta ku saabsanaa commissionka ayaa iyaguna anuga dhibaataa arrintaa reeraha isdili jiray iyaguna dhibaato ah ninka korneelka ka tegay ciidamada isna dhibaato ah dhibaatooyinkaas baa ada jira laakiin kuwa qaar ka badan baan ayaan jiro dhamaysano waxaan ku rajo weynay insha Allah taala inaanu iyagana dhamaysan doono wahagaag Somaliland markii ay tiri waxaynu nahay inaynu gooni isu taagno madax bannaanidana la noqonay waa 1991 waxaa jira laba gole golaha wakiilada iyo golaha goortida culeysada nooca aad sheegtay iminka markay yimaadaan oo kalena iyaga ayaa loo laaban jiray muran ayaa jiray muddo iyagii laftoodii doorashadoodii inay marar badan dib u dhacday oo raggan iminka meesha fadhiya 2005 baa la doortay qaabkii hadda doorashadii iyo waqtigeedii baa lagu muransiya halkii loo laaban lahaa haddii muran ka jiro maxaad isleedahay wallahi waa dhibaateena haysa dhibaatada ugu weyn waxa weeye waa taan kuu sheegay waa sharcigii bana Somaliland adinku Soomaaliya waxay ku fiican tahay dadka Soomaaliya berigii Talyaanigu haystay sharci baa lagu maamuli jiray alaa sharci waxa sayidaan mataqaana sharci ma yaqaan laakiin anagu in direct rule buu hayo sharcigu nagu cusba kii nagu horeeyay sharciga waxa kii Maxamed Siyaad Barre isna Richardka hay'adda dadku ku nacay sharci dawladnimadii marka dib u dhaca doorashooyinka dhacaya baarlamaanka iska fadhiya intuu bila sharci waa gartay sharci sheegaya ma garanaysaa inay muddadu hadday waa social contract 5 sano dadka la doortay sharci oranaya hadday doorasho dhici weydo ha loo kodiyo ma jirto sharci oranaya dawlad ka soo bixi weyday xilkeedii oo doorashooyinka qaban weyday ha loo kodiyo oo looga dhigay wada aware halkii laga magaranaysaa la canaan lahaa hata ma jiro marka dhibaatadan Soomaaliya haysata waxa weeye sharciga agtooda ayaan waxba ka ahayn halkaa sharciga yaala baan la apply gareynay marka dhibaatadaas way taagantay guurtidii baa iyada qodida aan sharci ahayn adduunka lama arag guurtidan markaan sameynay waxay waqti loo baahnaa
oo institutionski political modern institutionski baan ka aan jirin oo SNMT baa is qabsatay ishiin weyday marka tan ku baxsanayba traditional leaderska dhaqan ayuu ahaa laakiin imanka waxay noqotay dhibaato noqoto dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda dalka haysta waa guurtida halka marka hore ahayd kuwii naga saaray dhibaatada lan waxa weeye guurtidii siyaasiyiin bay noqdeen odayaashii hore xaaji cabdi iyo sheekh ibraahim iyo odayaashii sheekh khaliil way ka baxeen meesha arrin marka u timaado oran jiray maxay say u saameynaysaa ummadda ee danta ka u arkayay hadda adiis ay ku saameynaysaa ayaa meesha timi marka waxay sharcigii way jebiyeen oo iska dhaxal ayay noqotay marka hore beelaha laga keenay oo soo qaybsan jira hadda beelihii kamaya nin kastaba aabi markuu dhinto inankiisa baa imanaya oo jireela da'dii ma eegayaan marka waa qoys sheekadu marka waa meel adoo imika aanan ku sheegi jirin guurti waa garta guurti ma jiri jirto ma sheegi karaa marka la fiiriyo doorashadii dhacday ee uu ku guuleystay madaxweyne muuse biixi waxaa ka horeeyay madaxweyne axmed maxamed siilaanyo marka isbarbar dhigtid sanooyinka uu joogay mudane siilaanyo iyo hadda oo uu muuse joogo labaduna ay kulmi ahaayeen xaalku waa sidee horta waxa weeye qaladka u weyn dhacay waxa weeye kulmiye wuxuu hayay 7 sano dalka 7 sano hayay in lagu xisaabtamo muxuu wanaajiyey muxuu hagaajiyey muxuu qalaajiyey ma lagu celin karaa laakiin dadkeenu taa ma garanayaan waxa meesha muxuu qofka ordiyaa amba baarlamaan ha ahaado amba dowlad hoose ha ahaado muxuu dileefa garaynayaa uu u taagan yahay muxuu caafimaad ka qabanayaa muxuu ka qabanayaa magaalada socialka muxuu ka qabanayaa difaaca muxuu ictiraafka laguma xisaabtamayo waxay noqotay wixii inay tan qof jeclaysi iyo reero marka horeba inuu kulmiye oo rikoorkiisii lahaya in maanta food helaba ma ahayn lan waxa weeye 7 sano hayay muxuu soo kordhiyay development muxuu keenay dhaqaale muxuu keenay in la yidhaaho ya laakiin dee xuduudihii ma gaadhin markaan waxaan u arkaa wade inay doorasho lagu xisaabtamayey ma ahayn waa doorashada sidee kale lagu xisaabtamayey oo adduunka dal laga xisaabtamin marka de waa kulmiye laakiin waxaad ogaataa oo had iyo goor dadku isku qaldayaan annagu systemka dhowr shay waan sheegay systemkaynu qaadanay waa systemkii presidential systemka weeye gacanta xusb wax ugu jiraa ma jiro waa madaxweynaha platformkiisa marka waxaad odhan kartaa muxuu isku kombeer galee hogaanka muuse iyo madaxweyne odhan kartaa meesha xusbiye aad iyo aad ma jiro waa laba shaqsi madaxweyne markuu ordiyo jigirkiisu waa xusbi ku soo baxaya laakiin waxa lagu shaqeynaya waa platformkii madaxweynaha baloomihiisii miyaanay jirin la taliyayaal miyaanay jirin anu ma arag la taliya laakiin marka qofka kursiga saaran Soomaalidu wax kasta isaga garanaya aad iyo aad marka la fiiriyo Somaliland waa qabaa'il kala duwan oo walaalo ah waa wiil iyo abtigi ka soo bilow awdal ilaa maaragtay Maroodijeex ilaa Togdheer ilaa Sanaag ilaa Laascaanood dadkii saas walaalaha u ahaa xiriirka fiicanna lahaa intaan Somaliland gooni isu taagan iyo intii isu taagta kadib hadda waxaad moodaa in arrintu aanay qumaneen xagga xiriirka kaba soo tag beelaha kale beesha dhexe ayaa isbahaysiyo wax samaysay colaado ayaa jira arrintaa ka waran horta anagu family baan ahay Somaliland dad buuga akhrisid qoran jiray waxaan ka oran jiray raasel iyo dad qoran jiray Somaliland wax ka qoriya Soomaaliya ka qori jiray anagu subculture ka duuban ta Soomaaliya leenahay dialogue waa isku mid intermarriage baan sameynay magaranaysaa iskuulle isku mid aan ka soo baxnay marka aanu iskuullada ku jirnay guddida iskuullada dooranno bariga galbeed baanu u kala footeyn jirnay marka anaga reer Sanaag marka waa isku ka mid baahay waxaan afar beelo sheegayaan aan isku ka mid baahay xagga abur ay isku ka mid baahay hargeysa galbeedkooda isku mid baahay
horta anaga waxna qaybiyo waxa weeye xukuumadii maamuladii iska dambeeyay gacanta ku dhigay reer Soomaaliya ay hortana qaybiyay especially markii uu yimid Maxamed Siyaad Bare maadaama dadka mataqaanay markaa reer waqooyi loo jiray ahayn dad vision-kooda aragti dheer si uu barnaamij u wato waa inuu daciifiyaa indhaha alertka ah waa garta markaasuu kala qaybiyay gudbursi qaar buu saaray qoladii magaalada warsangeli iyo uu abtiriyo isku reer baan nahay buu yiri taas waxay noqotay anaga reesha Isxaaqa adinka leedin la marginals kale adinka leedin abtirin waxay iyo reesha Isxaaqa balay waa gartay marka anaga marka focus naga saaray marka waxa la isku diray inaan iyo hooyadii yaabiyo la isku diray Maxamed marka anoo qaybsan oo dawada u dambeysay saacada u dambeysay reer Laas Caanood reer Boorame SMT badankooda ma ahayn weli dagaalamayeen hadda isku waxna waan doonno waxaan doonaa inaan anaga waa socono qarana u tagnay in qarankii soo ceshano laakiin de siyaasadii difaac aan ruusheen yalla nagu isticmaalo waxa halka ay jooji maadaama aad dawladii dhexe militariga aad tiri wayna kala qaybiso dadkii qabaa'il bay u kala saartay iminka 2019 dawladdaasi ma jirto 29 sanaba hadda markaad fiirisid xagga Laas Caanood iyo xagga Boorame iyo xagga gobolada Sanaag iyo xiriirku ma fiicna maxaa hadda idin soo dhaxgalay waxaan soo dhaxmaray ta korto kulay abtarsiimadii daldalaaci uu sii jiraya waa gartay uu jiraya qaybsanaanta way jiraysaa lagu sameeyay haddana waxay ku xiran tahay style-ka kolonka madaxweynaha yimaada markuu cigaaliyiimo kale may jirin division kan weyn hadda markuu riyaali jirina haddana may jirin markuu siraan jirina hajiro laakiin uu sii yara imika noogu weeyaa imika laba waxba weeye waxlabadu wax weeye nimankan imanka topka yimi oo magaranaysa la ilaaho Maxamed Kaahin iyo magaranaysa Muuse waa markaan aan sameeyay observation kaliya way u arkayaan raggii SNM tahay dawladii ay saaxiibka lahayn riday horta qodobkaas waa gartay qodobna waxa weeye madaxweynaha isna hanan kari waayay dadkiisii aan capacity ku ahantay waa gartay marka maamul kan laga cabanay leeyahay maamulkan imka jira maaha effective efficient maaha fiican qolooyinka waa loo weheliyaayo waxay loo weheliyaa de marka reer Booramo kala qoranayaan waa ninkii dila burburiyo ka oranayaan waa gartay qolaan waxa waa ninkii SNM tahay oranayaan marka waa loo weheliyaa laakiin wax weyn oo inta jira ma jiro waxay ku xidhanta kolba qofka madaxda isla labada nin hadda aad ka dhawaajisay magacyadooda madaxweynaha Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha Kaahin waxaa la sheegaa inay isbahaysi yihiin SNM ka soo tag qabiil ahaan sida la sheego oo yaani adiga iyo gudoomiyaha kale mucaaradka adinkuna dhinac leedin xijiye adinkoona xigsan arinta maxaad uga jawaabi kartaa taas ma jirtee nimankan waa nimanka saraakiil bay ahaayeen SMT bay ahaayeen SMT factions bay ahaayeen isku faction bay ahaayeen laakiin wax qabiili ma jirto siyaasaduna waxa weeye waa alliance isbahaysi waa gartay inagu alliance marka jirta beeluhu is alliance garanaya beeluhu marka anigu ma taqaan waxaan reer Hargeysa ahay reer Hargeysa ahay dadka reer Hargeysa haddii aan hanan kari waayo oo in Israel la baratamiyo reer Burco iga qaado de aniga waa failure aniga ugu yimi oo xagga Hargeysa aad ka soo jeedo ka soo hajeedo laakiin ma aan cudur qaadano ay dhaho waa laga iska raacay ma de maaha marka alliance uu jiraya markii uu ahaa cigaal uu ahaa madaxweynaha waxay alliance ahaa qolada imanka wadan u badan habeen la yiraahdo iyo magaranaysa reer Boorame iyo reer Saaxil waa gartay حقنا كان واحد صاحبها واحد قلنا برعبر اللي له iyo magaranaysa Saad Musa iyo عندنا عرب كها علايس انا waxaan ahaa علايس inta kale waa laakiin cudur laga dhiga bahashi maanta laga helo oo علايس laga fiicnaado inaad meesha hatred iyo qabiil waa wajisreeyay waa waxaan imka nagu cusub weey aad waxa jirta arin soo laalaabatay arinta ceelaf weyn waa la damiyaa odayaal baa loo diraa xukuumaddu waxay tiraahdaa waa la kala dhex galay dad baa dhici karta in la soo qabto la yiraahdo mas'uul bay ka ahaayeen arintaas maxaa soo celceliyay dabka ayaa shida horta dagaalada qabaa'ilku weligood qabiil u isdili jiray waaran
annaga reer Sheekh Saxaaq ma kala noo eego 1960s ee nagu dambeeyey dagaal reereed waa gartay dagaala laakiin dagaalada Soomaalida isqaban karta nidaam lagu sameeyo ayay ahayd qayaada iyo waxa isdiray bahar samay way socotay waxa weeye barkii hore waxa dadku isku diri jiray cawska iyo dhulka iyo biyaha isku diri jiray iyo xoolaha geela kala qaad jiray laakiin waxa iliidkii Soomaalida ayaa waxay noqdeen qabiiliin bas waxay dhex galeen iyagoo doonaya inay advantage-kooda ay ka helaan political advantage-koodii ayay reeraha dhex galeen marka waa la siyaasadiyey marka reerkan isdilayaa waa dad saa isku dhalay saan reerkiisa isku dhalay ayay saas isku dhaleen abtigay markay isku keenay kana waa abtigay kana habreerta waa naxayba waa gartay marka waxa weeye waa la siyaasadeeyey marka faraha laga qaaday wadaga imaka arkay la yidhi dadkii ownershipkii la siiyey waa taimka wadadii dhexeed ku samaysay waa gartay laakiin waa boog xun oo nagu taala ayaa rag aan caruurtooda ku dhimanayn magaalada ceel afweyn ku iskuula la-een oon dadkooda ku dhimanayn ceel afweyn oo abtirsibi guuda ayaa gacanta ku dhigay oo ka faa'iideysanaya siyaasad ahaan iyo isla markaa dawladda ku xumeeyo unrest ku abuura yani deganaansho lahaan wagaag arrinta berbera ee dekada waa tii heshiis lala galay imaaraadka ballamo badanaa jiray cabashooyin baa jira shaqaale badan baa warar ku sheegayaan in laga keenay dibadda iyadoo shaqaalihii Somaliland ay joogaan arrintaa ka war horta anagu as a society mujtamaciyagu waxaan nahay by nature anti establishment baan nahay anti innovation horumarka oo dhan waan diidna waa gartay waxaa kaga bilaabaysa markii iskuulada noo bilaabayay iskuulada waan ka soo horjeednay jaamacadda lanoo dhisay waa takharduun laga dhisay waa gartay waxa weeye anagu dekedeedu deked istaraatiijiyad fiican bay ku tahay ilaahay subxaana watacaala boqad fiican buu na dhigay haddana dee modernization bay u baahantay uma hayno anagu lacag aan ku modernize karayn marka modernizationka noo yimid DB way noo keentay maalinta waxaan daawanaya tii Rwanda ka furtay mid ma ogtahay waxa weeye de wax aan anagu awood u lahayn baan markaa investment foreign investment waliba anagu laan ixtiraafsaneen lacagtaa la geliyay weeye marka shakhsiyaad iyagu ku lahaa dan ku lahaa personal interest on tagweyn eegeen ayaa horta heshiiska marka hore tawshiishadeynayay laakiin maanta dad shaqaalaha aragtid jooga ka shaqaynaysa dekada xuquuq aan lahaan jirin iyo dhaqaale aan lahaan jirin ay yeesheen annagu dhaqaalahaana dhaqaaleenu ka heli jirin baan helnaa weli waa tiin weli inta extensionkii lagu sameyn extensionkii halkii 7,000 oo container ka iman jireen sanadkii dhawata 14,000 baa yimi waa gartay haddana extensionkii baa socda balaarintii balaarintii free zonekii ayaa hadda sharciga la dhamaynaya 31 company ayaa ore soo abaalgeliyay inay meesha samayso marka waxa weeye annaga waxaan nahay dad masaakiina oo wixii loo sheega rumaysanaya oo waxaan jiray tan sii dishayna waxa weeye qolada media baan professional ahayn ma dhaqaale ku filan ma haystaan markaa wasi dhaqaale u helaan iyo waxay clipka lacag badan lagu helaa ayay waxay xamar wada aragtay waxa ka socda dhulkan material goro wada aragtay haddana wax xun ka sheegaya arrimays anagu waxaan jirinba wagaag markaa anaga dekedayada aad iyo waa chance aan helo wagaag aad baad ula socotaa dabcan Somaliland dhaqdhaqaaqeeda siyaasadda dhaqaalaha bulshada xagga madaarka berbera warar ayaa jiray iyaguna ku saabsan oo ay dhici kartaa la yiri in qolo aan ahayn imaaraadku inay meesha soo holinayaan arrintaa maxaa ka jira heshiiskii uu jiraa heshiiskii maalintii madaxweynuhu uu yidhi waxaa laga dhigay bahashii wakan dana burca isku saxay marka horta heshiis lagama baxay waa gartay haddana dhawaan baa la furayaa airbortkii waa gartay dhawaankii waa la furayaa de markaa heshiiskina waa jiraa waa dual purpose baa lagu isticmaalaya baysnaa wahaanaya laakiin kulli anagu way jiraan dad badan oo doonaya inay maaddaa waxa la isku hayaa badda cas tahay
oo dee adduunka dhaqaalihiisi ilaa around 35% adduunka dhaqaalihiisa meesha mala qadkaa mala way jiraan wadamo kale oo soo holinaya badda cas haddaa la yidhaha ay ilaashadaan laakiin weli ilaa hadda kaa un baa jira kaasumaad loo jira waa hagaag warar ayaa jiray dhinaca somaliland dhinaca bariga weliba xagga xeebaha in ay jiraan shirkado wax baaraya oo adinkuna aadan la socon haddaad somaliland tihiin arrintaa maxaa ka jira bariga xagee barigu badan yahay xagee yacni xagga xiisiya mayr iyo dhulkaa kore ma jira waxaa jira dahab baa jiro meel dahab lagu yaacay haye ayaa jira in fact marka hadda meeshan waaba la xiray oo si aanay raadkii dahabka aanay dadka u isboil gareen waa gartay waa la xiray haye marka waa under control waa la yidhaha liidaas watan dishay moogta aad iyo aad arrinta ku saabsan xagga xuriyatul qowlka wariyaasha fanaaniinta shacabka caadiga waxaad maqlaysaa qof hebelaa la xiray qof hebelaa lala baxay arrintaasu maxay tahay horta waxa weeye law and order wayna meesha jira dalka waa gartay security wixii dhibaato keenayana wayna la qabata waa gartay qof hadduu halkaa soo taa wax inside ma dadka kicinya keeno u qoro weli yani sida anugu mediahaga uu liberal u yahay xitaa ka maraykanka ka ingiriiska waa jiraa hadduu qofku adigu defaming kugu sameeyo level uu kugu sameeyo magac dil waa suu garanaysaa laakiin maraykanka ma jirto annaga maalin kasta waxaad arkaysaa character assassination lagu sameynayo maalin kasta waxaad arkaysaa intuu halkaa istaago wadaad cimaamad yar sitaa halkaa isoo taago uu reer kale wax ka sheegayo uu isagoo reer ku abtirsanaya waxaan ka waayay ilaa maalin dowladdii riyaale war sharci soo saara incitement ciddii kicinaya dadka kicinaya isagoo waxyeeli qabta waar qof magacdil sameeya marka way ka badbadinayaan cid horta toojar iyo waxna ma jiraan waxaa ka qaldanuun habka qofka markuu dembi galo inta soo qabtaa xidhin dee horta u fakeyski marsiya nidaamkii marsiya su-aali weydii u sheeg waxaad u xidhay waxa loo baarayo baaritaankii baa la bilaabaya iyo xadhigay ka horeynayaan xadhigii bay ka horeynayaan waa la qaylinaya way soo daynayaan hero buu noqonaya xamar buu tegayaa ducay maxay iska qaadanaya ninka halkaas ka soo aytamaya wagaag waa weakness aad iyo aad midda ku saabsan xagga usinaashaha shaqooyinka bixintooda ama qandaraasyada bixintooda dad baa saluugsan in xafiisyada xoogaaga manfacu ku badan yahay ay dad gaaray joogaan meelaha kalena dad tacbaankaana dadka la yidhahdo halka arrintaa ka warran horta aan ku warramee berigii hore wasiir kastaba marka la yidhaha sanadkaa waxaa la qorayaa magaranaysaa kun qof baa la qoraya shaqaale wasaaradaha loo qayqaymin jiray waa run marka wasiir kastaba mala dadkooda u badin jiray waa gartay marka wanayaan beri idhi reebe reer ka wasiire yar yahay ayuu ka shaqaale yar yahay kaan wasiir lahayna shaqaalo male wata beri ku qodbaday laakiin hadda muuse bixi administrationkiisani si fiican buu taa u qabta waa gartay shaqadu marka soo baxdo gobodaa loo qaybiyaa gobol kastaba intiisuu qaataa laba walaalaa soo wada baxaya scholarship waa caynkaas oo kale halkaa nidaam fiican qandaraasyada ma ogi taa ma ogi ayad badan baa jirta ma og tahay dad gaara in la siiyo oo joogto ah weliba horta aan ku waramaya imanka wax dowladdu horta dadkiina waxa weeye waa in wax la taabto kuu sheega waa in ku yidhahan qandaraas hebel baa la bixiyo hebel baa qaatay ya dooraatana ku hore u qaatay oo kaasuu qaatay in wixii wax la taaban karo inay tahay ya laakiin markaan wax qandaraas la bixiyeyba dowladdani anu ma garanayo waa gartay ma xasni dadka qaar waxay yidhaahdaan faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid waaye laakiin dowladdan iminka kulmiye xaggeeda u xagliyaa arrintaa maxaa ka jira waxaan ku yidhi anu horta siyaasadda waxaan u galay inaan qaran samaysto aabbahay qalad ku sameeyey inaan saxo waa gartay laanno aniga oo 7 caruur wata oo mishan biloo jira ayaan qaxay Noofambar 20 waa gartay jabuuti oo baxsan oo inkayga 10 jirka wata waxaan soo noqday waan dibadda u baxay waa gartay marka waxa la igu dilay uun Faysal Cali Waraabe oo injineerka ahaa oo intaas uu ka shaqeeyay gacandiid iyo wax lagu midina reerahan baa lagu dilay
okay ka gudubtaa waa sheegtay markaa inaanay aniga dalkayga aanay mar dambe aanan dowladnimadii aabahay bixiyey tii isleeya Soomaaliya 5 Soomaali hel inaan soo celiyo horta u galay markuu cigaal waxa wasiirka madaxweynaha waan taageeri jiray waxay doon jireen taqana meeyarnimo doonaya ama qaranka laakiin la shanay waan fahmaya markuu reyaale waan ilaalin jiray ma wasiiraha waan la shaqeynayay ya iminka xaajigani ilmo u baahna aad iyo waa la shaqeyn lahaay uu isku filayayo ilmo ma wasiir ma baahna wasiirada isaga u talinaya xisbiyada uma baahna waa aniga waa hoy taa haddaan daba galno adiga iyo cabdiraxmaan cirro xagga wadani intaad isu timaadeen u cid adinkoo laba gudoomiya xalka aad ka sheeganaysid ma ka sheekaysateen horta anagu markaan 3 xisbina waan dad waan simannahay waa run 3 kolba qod markaan isku program noqono ayaan horta anu israacna anu issue waan ka hadla waa gartay issue-gaas hadduu yahay issue dalka wax u taraya hadduu cirra watana waan taageeray shaaqaya hadduu madaxweynaha watana waan wataa ya laakiin anu kuma shaqeeyo maxaa xisbigaaga wanaagsan maxaa naftaada wanaagsan maxaa dalkeena wanaagsan ayaa weeye saasaan wali shaqeyn jiray anagoo macaalina kulmiyahaas markuu joogay riyaale aan gacanta siin jiray qaar baan jiray waan wax doonsan la ictiraafo wada hadda la ictiraafo waa inqilaabi karnaa hadhow taan jiray moogta aad iyo marka anu meehi qofka dadka ilaa ila aad meesha aad u timaadin yaan waxba socon wahagaag adinka iyo Puntland darisaadhiin dadkuna waa dad wada dhashay xaaladda ka waran maxaad ka waran kartaa horta niyo ku reeyay nimada reer garowga Puntland horta anaga la dhoon Land of Punt Soomaaliya la dhoon jiray waa gartay Land of Punt history-ga ala dhoon jiray dhulkaas waxa la dhoon Majeerteen la dhoon jiray Majeerteen bal marka gobolka shanaadna waxaan leenahay dadkii waa ogaadeen ka daaya oo waa gobol Soomaaliyeed daaya ya ogaantaas haya bal kuwana waxaan leenahay war magac ma ka xanaaqeen ma jirtiin waa kiliid oo jirtiin oo galaada taniyo nimanka aan reer garoway fidmada Soomaalida ama markaan eegay horta waa beeshaas aan ku sheegay maxaad ku cadeyn kartaa waxaan ku xisaabay 60kii markii la isku darsamay labadii ra'iisul wasaare labada dhinac ka yimid labadii way qiyaamiyeen waa gartay iyagoo ka soo baxay halkaas ay ra'iisul wasaarnimada qaateen ha qaateen be cadaalad kuma sameyn inqalaab hadda maxamed siyaad barsi loo dilay wadiga inqalaab baa dhacay inqalaabkiina dadka u horeeyay ee maxamed siyaad ka hor yimi horta yahay laakiin kacanku markuu qabsanayay Allah u naxariistay maxamed xabdi ibraahim cigaal baa ra'iisul wasaare ahaa total inqalaab waa gartay markuu muddo ahaa ma laba sano ahaa wuxuu inqalaab ka dhacay maxaa reer waqooyi loo siiyay ra'iisul wasaare loo siiyay laakiin iyaga ma abaabula taas military isku jiray ahaayeenoo waliba reer Somaliland ay ku jiraan arrinta ka war reer Somaliland wala isticmaalo dawladoodii baa lagu yiri musuqmaasuq ayaa loo bixiyay si inqalaab looga sameeyo waxa sameeyay waxa KGB da oo borowastana buu ahaa cigaalaha u naxariistay waa gartay marka KGB oo doonayay dalka qabsato ay horta daayada soo fidisay waa musuqmaasuq qowle marka horta nimankan ku sheegayay maanta dhibaatada Soomaaliya haysata shanta wasiir madaxweyne u sameysay iyo horta sameeyay waa gartay waa protocolkii muxuu ahaa garow protocol waxay ka sameysay annagana meel bay naga soo gaadhaano barigaas naga soo gaadhaan dhibaatada maanta haysa bariga naga haysata amba ta sanaagta bari amba ta magaalada bariga ee sooshe koonfurta soodka horta iyaga sameeyay meesha ay soo taagaan fidmay gelinayaan maxaad isugu iman weydeen u sheekayso weysaan ninku dhulkaaga sheeganaya ilaahay baan ku dhaariyay bal imanka waxaad eegtaa meesha wardheer waxa degan dalka reer garowga degan waa Ethiopia yaa sameeyay xadkan xuduudda mana baa wada sameeyay waliba ka ay u jeexan yahay laakiin Djibouti waa dad Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed hal yiraahdo waa dawlad gaar ah Somaliland iyo ayagana xiriir fiican baa ka dhaxaya ayagii Soomaaliyana xiriir fiican baa ka dhaxaya anagu intaan ognahay maxaad qoonsanaa anaga jecelaysoo nama jecela waa gartay anaga jecele hadduu isagu dacad naga yahay in anaga uu ogyahay dawladda ahaanoo ka horeynay Soomaali wax qaranka anaga horeynay wuxuu oran lahaa warday la kala tagay anagu waan halkan ka tagay Kenya wata tagtay in fina wata Ethiopia tagtay dee laba wadano walaal ah waxna
isku furan sa Scandinavia noqdo una kala saar laha ya laakiin dana ma kala saaraye maalin uu noo bixiyo dir waqooyi laakiin halago oo majority naga dhigo halka ay jooji wararkii ugu dambeeyay Universal aan ka dayno wasiiradii dawladda iminka jirta ee Somaliland iyagoo gaargaar u socday booqdeen si wanaagsan baa loo qaabilay eeg taliyihii dhamaayo ciidanka iyo saraakiishiisii baa tegey si fiican baa loo qaabilay intaa ka badan xiriirka lala samayn lahaa Somaliland muxuu yahay adaldeeysa waxaan ku yidhi personal relations iyo state to state wax kala taab adoo Djibouti dawlad ha noqoto Somalilandna ha noqoto laan ka tirsan Soomaaliya aqal maaha laakiin labadii isagu UN-kii maaha waa wadan jira oo darisa laakiin UN-ku markay maanta yiraahdaan waan aqoonsanay Somaliland waana dawlad isagu ogol isagu waxa ninkii naga intu gacanta qabto anagu gacanta qaban jirnay inta naga dhimatay ma taqaan dad baa nolosha laga saaray inta anaga reer Soomaaliya ka dhimatay Djibouti xudnimadan ma taqaan intu gacanta qqabto ayuu oran lahaa war nimanka dawlad baan kala saariyay kala baxeen saas ahay marka Soomaaliya la fiiriyo Muqdisho inta soo jarbu tagay ciidankii Djibouti baa jooga Soomaaliya ikaadi adigu waxaad u muuqataa nin diidan يعني إن أتكو أديني سيدنا ما أذن أقون سن أنجا أسوي دين ما أقون سكره أسوي حودين أقون سكره إن أتهين سوماليلاند أو شيء إن يقضي لكن إذا ما نيكره يو إنكا أيان كسر دمي وطن ورما استيت أهم نقطة يو إنت والله أبلا يكرهيا سفيان استيت ما أقصد ما ودمك أقصنا بعد أبليكيشن لا قرطة لكن سوى استيت ما أنت كروشي أقضي كقضي يوغوسلافيا waxa aqoonsaday oo cidna la sugin Germany waa gartay iidoon ogoleen taas waa siyaasad dangaara dama waxaan ku sheegay waa dangaara dama waxaan ku waa state waa wadan hadduu soo aqoonsan lahaa first noqon lahaa tusbax la furay noqoneed gowde marka waxaad aaminsan tahay haddii Djibouti iminka ay tiraahdo hadana aqoonsato Somaliland Ethiopia ku xigleen waa dawlad gaara yani furaha aqoonsigu Djibouti ku xiraya dama waxaan ku yiri qiyaastaada ma waxaan ku yiri wadanka hadduu wadanka u horeysan aqoonsan lahaa isagii baa noo dhaxay wadamada kale way raaci lahayn waaga ka imo xaga markaynu fiirino iminka arinta sool iyo arinta dhinacan bariga Sanaag xagga Puntland marna waan ay isu yimideen ama madaxweynayaasha ama wasiiradu ma jiraan adunkuna warbaad warbaahinta mareysaan iyaguna warbay mariyaan waa la isu dhaartaa dadkuna waa dad wada Soomaaliya intii dadka la isku leen lahaa maxaa meel saddexaad inta loo tago la wada hadli way war anagu dalkayga kala hadlimayno xuduudiyada dalku waa Soomaaliya idinku waxaan booninayaa anagu Soomaaliya xuduud la leenahay waa gartay Soomaaliya haddii Soomaaliya leedahay xuduudda Soomaaliland way waxba qaldan oo la isku qalday aan ka hadalno waa ogolahay laakiin reer aan jaarna Soomaaliya ka tirsan dalkayga kala hadlimayno waa gartay xoogna kuma qaadi karaan siyaasada kuma qaadi karaan anagu wanu iska tahay isku mashquulsane haddii aan soo jeesano haddaan damacno inaan mataqaan reer Garowe la dagaalano wallahi maalin ugu qaadin inaan qardho qabsano oo maalin ugu qaadinay inaan wadada ay u dhaxaysay Garowe aan xidhno laakiin dadkaygu kuma degdegaan imankana waqti iska luminaya wax u suurtagal maaha inay eerida ay galaan artigo inay ku daraan bajeerteenaya wax suurtagal maaha wahagaag sharciga ma hela markaan taa ka nimaadno markaan taa ka nimaadno horta waxaad Soomaaliya isku qaribay dawladnimada waa gartay markaan dawladda ahayn dadku kala adka markaan dawladda ahayn dadku kala adka marka aad leedahay dawladda dhexe Soomaaliya dama dawladnimada la qaatay ay dadka isku qaribtay waa gartay أنا ممكن قبائلك هو ولا كلاتك أنا دجال لكن قبائلك إسكاشي ويجر يا دولة دول ولا سكراي هذا دجال كان نقول كل شيء دجال أنا جماعة كذا واقرته لأن دوتك ما تدورنا ما إحنا ما تدور منه مركا هذا عدان دوتك بنديق لهيني والله بالله طلعي عدان ما نقول سوى شيء سنون دوري عليهم ورد بالك إنه قد تري Soomaaliya haddu oo iska celino wana imanaysa hadii waxa jooji karo way laakiin hal su'aal taa aad leedahay hadaan hal maalin soo jeesano dhulkan cagta marinayna ninka korneelka caare isagu askarta la baxsaday maxaad u soo qaboweydeen haddaad awood leedihiin dawayna yarkay waan diiday in dadku islaayeen diidina waa hagaag inay isdiidaan anagu helinayna u aqli celino
أنا ودون عقل هنلو محن قبسنا وين بوه هذا واقرتي حيوسين بوه هذا وحقولت أنا هلك دع كقول لها هنا غير بدلنا دي ما نبغى قبسنا لكن حدينا عواقب حمل كذا لنص وهاجاك waxaad tirahdeen Soomaaliya siyaasad ahaan dhaqaale ahaan bulsho ahaan waa ka go'onay daris baynuna maalin dhaweeto Kismaayo markii lagu caleema saarayay Axmed Madoobe nin siyaasiya oo kulmiya ayaa tagay anaba tagay oo ka qayb galay maxaa hadii aad adinku tirahdeen waa baxnay maxaa dalka dhinacyadiisa u ducaynaysan waan u ducaynayo waxa weey ana horta baasha fikray wala tagaya haye waxaan u tagay waxa weey halka waxa isku yimay intaas oo Soomaaliya isku yimaanaysa waa sax yarkan Koreeda ma ragi kale bay imanayeen waxaan leeyahay meesha tagtaan ninkan lugiisa nabada ka dhigana soo tahriidaya haye idinkuna kiiskiina u soo dhiga war Soomaaliya soo halka maanta ma joogtaan war laba dalo isku dhiimayno nahay warnimayo annagana naqira haye idinkana waxa la qaban oo Djibouti idin ehelmaha Ethiopia idin ehelmaha Kenya idin ehelmaha Mareykanka annaga idin ehele aan bottom up idin approach in soo heshiisiino oo laba wadan oo walaal ah aan noqono wahagaag ayaan doonay inaan niraahay Kismaayo hadda tagi lahayd saaxiibkaana tagi maxay Muqdisho uga duwanta ila Kismaayo Muqdisho laga xukumaa Muqdisho waxa uga duwan tahay waa shan dawladood way simeeyeen waa gartay waa shan dawladood laakiin waa federal wax shaqo federal ma jiray waa federal iyaday hoos yimaadaan waxaan ku waa warqaday ku qoran tahay hatta mararka qaar waxa leeyahay way qarsoon tahay Soomaaliland lafteeda dhaqaale badan baa lagu bixiyaa way qaataan laakiin dadka waxa loo sheegaa lacagtaas anagu doonayna naga celiya lamana celiya liyo arinta ka war waxa soo sheegay waa shan dawladood aan ku sheegay haye shan dawladood siman baa weey wali waxa ku xoog weyn ka garooga joogay ka Kismaayo jooga ka xoog weyn waa gartay ayaa dhulku waa nabad wala soo doortay waa isku imanaya kuwan dawlad ma haye waa cartoon isla isticmaalayo wahagaag halka markaan ka gudbo warar ayaa jira sheegaya hadda ka horna waraysiyadeena way ku jirtay ilaa 61 xildhibaan ayaa idin matala ama ka soo jeeda Somaliland oo baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ku jira warar ayaa jira sheegaya dadkaas dad iskood u raadsaday way ku yar yihiin inta badan liiska Hargeysa laga diyaariya arinta ka war oo waxa la yiraahdaa nimankan noo matalaan baarlamaanka waxaan ku leeyahay anagu cid nooma joogto hadaan anagu Soomaaliya wax la qaybsanno dir waqooyi ma noqoneen waa gartay oo 45 ma qaadanaa anaga gudub Buusiis waa gartay anagu isaaqo kaliya oo ka badan qolooyinka hooyada xilqaatay ay taqabsaneen waa gartay boqorta anagu inaanu isku legitimize gareyno dir waqooyi oo minority ah horta waa ceeb waxaan ku yiri baaqi Ismaan Aato marka waxa soo saxan bariga arta anigu meel aad ka maqatiin dadku ma xaqireen maamay waa gartay laakiin deedu meel aan joogna naga dhigteen minority waa gartay waxayna geelay isku sameeyay waa gartay Ismaaciil Bugaali inuu sameeyay laakiin Ismaaciil asagoo gogosha un baa la dhigay dadka wada hadlay waa Soomaali war waxa ay sameeyay waa taas aragtidaada waa war dhigaysan ku sheegay hadda waan ku sheegay nimankan meeshay ordiya hadii aanu waa laga yaabaa waa reeray ka abtirsan aad kulli waxay ku abtirsadaan gobolada waa laga yaabaa in raan shakhsiyaad qoran waa laga yaabaa laakiin annaga dal ahaan noo matalaan waa gartay waa baraxa ku baraxsateen laakiin doorkan waxaan jeclaa anigu in anigu kuwa wixii meesha ku yimaada marka ay yimaadaan in magacyadooda helo inaan gacanta ku dhigno waa gartay ya oo warkar waa footeenaysaane de ka khayrka qabo footeey ya arrin kala jirta ardada jaamacadaha ka baxa Somaliland magaalooyinkeeda waa arday fara badan rag iyo dumar kuma oran karo in dhamaantood shaqo loo wada heli kara marka la fiiriyo culayska jiri kara laakiin qaar baa jira aad u fara badan oo u shaqo tagay Muqdisho iminkana ka shaqeeya arinta ka waran alxamdulillah markuu joogtay Maxamed Siyaad Bare 360 reer shaqo saxaaqa ka baxay dalka oo qabtay carabta waa shaqo noo siiyaan ilaahay xamdi way marka eed male Soomaaliya amaan bay mudiin ma nig shaqo nooga helay xaqa shaqo helay wada carruurtu iskuul ka baxay jaamacadu ka bixinaya alxamdulillah hadday watan leenahay waran dalal laba dalo wala noqon haday kolba tii boomiga ah tadakra shaqaha u tago wata doonaba aanu ku taaleedeen wagaag marka fiirisid siyaasiyiinta Somaliland ee xilka haya iyo kuwan xilka haynin maxaa fikirhood adigu qabtaa maadaama aad tahay nin mucaarada indhayntaadu way badnaan kartaa arinta ka war
maxaad u soo jeedin lahayd waxa weeye in si haddeen macaari tahayna constructive la sameeyo ma garanaysaye the opposition oo de lagu xisaabtamo wanaaga ayaa lagu baratama anaa kaa buran kana wanaagsan de markay doorasho jirtaan waxaasi weeye marka anaga mushkiladna haysta waxa weeye 5 sano mada doortay qayla naga dhamaanaysa in marka soo doorasho ma dhacdo shib baa la yidhaha waxaa kuu doodaya adiga member of parliament-kaagi ayaa policygaaga xusbigaaga halka ka hadlaya anagu member of parliament-kiina ma jiro policy kuma shaqeeyo anaga iska lahadlaadna marka waxa weeye aan iskaba lahadlaadne in dadkana la ka daya qaybiska qabyaalada qaybinaysa iyo goboliiska laga joojiya xilkuna wuxuu sameeyay madaxweynaha waxaan leenahay dee talo waa la wada leeyahay waa in wixii talo la wada leeyahay dee la wada yeesha oo la wada shaqeeya waliba aniga waqtigan imaka eegano markaan ordiyo waxaan ku yidhi haddaan soo baxo waxaan sameeyaa national unity government dowlad midnimo qaran lana waxa waqtigan oo kale waxaan u baahannahay inaanu wadajir dowlad midaysan intaan samaysano aanu horumarkana ka shaqeyno ictiraafkana ka shaqeyno ayaan jecelahay aad iyo aad waa sidee ugu dambaystii waxaad tiri barnaamijkan aad ku bilowday inaad dadka jooga qurbaha somalilandarka aad doonaysid inaad warbixino siisid isdhegaysataan haddii la fiiriyo dadka qurbaha jooga laftoodu markay gudihii la hadlayaan siyaabo kala duwan ay maaragtay u maareeyaan wararka isku si maaha oo midnimo dhinacaasi ma jirto marka maxaa fikirkaaga iyo kelmadaada ugu dambaysa ay tahay somalilandarka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga waxa weeye anaga imanka haddaa la yidhaha waxaanu qabanaa jimcaha habeenkaas soo geli sabtidu fadhi ballaaran baan sameynaa si fiican saddexda xusbi iyo jaaliyadda iyo xafiiska wakiilka waa loo dhan yahay si fiican waxaana hoos garaynaya xafiiska magaranaysaay laakiin waxaa organise garaynaya saddexda xusbi iyo jaaliyadda sameynaysa waxaan doonaysaa in halkaa ku wada kulano haddaa la yidhaaho aanu sameyno markaa guddi wanaagsan oonu uga tagno guddi samaysta oo midnimadii soo celisa UK haddii la yidhaaho oo halkaa aanu wixii wanaagsanna aan wada qabano wixii maamulkani aan ku gasurugsanahayna aan wada jir aan ku saxno si fiican aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa kuu mahad celinaya daawadayaal aniga waa maxamed axmed xaaji cagbadhiga waxaan jeclahay inta inaan kusoo gabagabeeyo waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay mudane faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid oo isagu maalmihii ugu dambeeyeyba joogay london arrimo howleedna u joogay dabcanna meelo kamida yurubna marayay waa kaaga mahad celinayaa imaatanka stuudiyaha aad timid mudane barnaamijka waxaa soo saaray cabdulla cumar muniir waxaana farsameeyey cabdixakiim alfaqi daawadayaal meel kastoo joogtaan tan iyo kulan dambe iyo waraysi kan lamida biidni illahi kariim wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu